rakibaysan ayaa xalay weerar culus ku qaaday xarunta deegaanka Garibaley ee magaalada Muqdisho, sida lagu soo xigtay qaar ka mid ah dadka deegaanka. Wararku waxay sheegeen in qaar ka mid ah dagaal culus uu halkaas ku dhexmaray kooxdii weerarkaasi soo qaaday ilaalada xarunta deegaanka oo ku taala dhabarka dambe ee jaamacadda Shabeelle. Goob joogayaal ayaa sheegay inay maqlayeen rasaas culus oo muddo labada dhinacba isweydaarsanayeen. Ciidamada ka tirsan booliska ayaa gurmad ahaan ugu tagay xarunta deegaanka kadib markii iska horyimaadyo uu dhacay. Waxaa jira khasaare ka dhashay dagaalkaasi, iyadoo oo goob joogayaashu ay sheegeen in dagaalkaasi labada dhinac dhexmaray ay ku dhaawacmeen laba ruux, balse ma jirto dhimasho ka dhalatay iska horyimaadyada. Deegaanka Garisbaley ayaa ah deegaan muddooyinkii ugu dambeeyey dhismayay, iyadoo oo deegaankani ay muddo ka jirtay, inkastoo maamulka gobolka Banaadir uu horey u sheegay in ay tahay deegaan beel, balse aanay weli helin aqoonsi degmo oo gaar ah. أحمد شريف أحمد أحمد حيس أريال تي في مقالة دهر كيسة.